Maryan Maxamuud Dirir, xogeyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee wadani, oo la hadashay Sahan TV, ayaa ka hadashay wararka sheegaya in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu imanayo Soomaaliland maalmaha soo socda, waxaana arrintaasi ku tilmaantay mid aan la aqbali karin. Maanta inagoo 30 sannadood maanta jirnay, xornimadeenna la soo noqonay 1919-kii aynu dib ula soo noqonay xornimadeennii, dee ma aha inaynu maanta haddana aynu mugdi kale gelino. In Alla iyo xilligii ay maqleen dadku inuu Farmaajo uu ka soo degayo, la yiri Farmaajo ka soo degaya magaalada Hargeysa, dadka walwal ayay ku abuurtay. Wax la aqbali karana ma aha, wax la maqli karana ma aha. Maxay hayteen taasina? Aad iyo aad baan unahay, haddaan xisbiga mucaaradka ee wadani nahay, aad iyo aad baan uga xumnahay. Wax suurtagalana ma noqonayso, waayo sababtu waxay tahay maadaamaynu xornimadeennii aynu qaadanay 1960-kii, maanta sabab aynu mugdi u gelinaa dee ma jirto, mana qaadanayno. Xukuumaddan kulmiye ayaamihii ugu dambeeyey inay tiri 30 dhalinyaro ah oo wariyayaala ayaa mushahar koonfurta ka qaata, xamarka qaata, dee bal iyadii oo dadkeedii halkay ka soo dhaweysan lahayd iyadu bannaanka u saaraysa, miyay haddana odhanaysaa iyadoo wax laali wax heshiisa la gelin, negotiation la gelin, maxayta wadahadal weyn la gelin, maxayta la wada hadlin, ayaan imedia xamar laga soo degay, Hargeysa laga soo degay. Taas waa mid incredible, waana mid aan la aqbali karin, waana mid aanan ogolaanaynin. Maryan Maxamuud Dirir, xogeyaha garabka haweenka ee xisbiga wadani, waxay madaxweynaha Soomaaliland u soo jeedisay inuu bulshada la wadaago waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya. Waxaan doonaynaa inuu madaxweynuhu sida ugu dhaqsaha badan uu dadka u sheego oo uu yidhaahdo waxa iyo waxa iyo waxaasan kala soo kulmay. Haddii kale maxay ahayteen dee Soomaaliland dadkeedu dalka iyaga iskale, cid gaara ma laha, maxay ahayteen qof gaarana loo daba fadhiisan maayo, laakiin dadweynuhu waddankooda iyaga iskale, iyaga ilaashanaya. Waxaana leeyahay Soomaaliland wax go' lagu qaado way ka weyn tahay. Soomaaliland dadkeedu iyaga ayaa ilaashanaya. Maxay ahayteen waxaana anigu aaminsanahay inaanay Soomaaliland dadkeeda ilaashanaya cidina inaanay waxba yeeli karin, waayo haddii aynu u baahannahay horumar 30 sannaba shidaalka waynu haysanaa, dahab baynu haysanaa, xeebihii ugu waaweynaa ee maanta lagu herdamayo oo Soomaaliland ah ayaynu haysanaa. Axmed Maxamuud Dool, Telefishinka Saham, Hargeysa.